السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داو ديال ومركلا اي مقال عصب واتك داو نيسان ورباين تحديقا تيوب ورركي وقدم بي مدحوينة ها جبلان احمد محمد السلام محمد مذوبي هي كون كونفرق البيت ايا امو قضا اينا اوجيهستين kadib markii axmed madoobe dastuurka uu furay kana dhigay weligiis inuu issharaxi karo halka cabdicasiis lafta gareen uu ku mashquulsan yahay samaynta guddi doorasho oo isaga dib u doorta waxaana gebi ahaan barburburay shirarkii afarta ahaa ee puntland ay ka maqnayn natiijooyinkii ka soo baxay siciiddani wuu dhoolo cadaynayaa iyadoo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu u muuqdo in uu raadinayo fursad kale oo u uga dhaadhacyo maamul goboleedyada in doorasho qof io cod ah dalka ay ka dhacdo haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xiddigaad yub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay siyaasadda soomaaliya ayaa mar qura waxa ay digarrogatay saddex boqol iyo conton digrii iyadoo kuleelka siyaasadda la dareemi doono toddobaadyadana soo aadan madaxweynaha soomaaliya waxa uu la shiray maxdamadaxda afar maamul goboleed iyo weliba gobolka banaadir waxaana shirkaasi oo socday dhowr maalmood looga hadlay arrimo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah oo uu ku adkaysanayo madaxweynaha jamhuuriyadda in dalkan ay ka dhacayso madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu yidhi mucaaradka innaga hana eegtaan oo ha ogaadaan qaabka aan doorashada u qabanayno laakiin dad badan oo aragtida madaxweynaha ka soo horjeeda waxay leeyihiin waa riyomaalmeed iyo qorshe uu ka soo meyngooriyey dalka jabuuti iyo dalka eritriya oo uu doonayo madaxweynaha soomaaliya in mudaxileedkiisa uu ku dheeraysto meeshan uu iska joogo tukanka ugu weyn waxa uu ka dhashay dadajinta dastuurka federaalka soomaaliya oo buntland ay ku doodaysaba kii hore in la tuuray mid cusubna ay qorteen xasan iyo xamse guddoonka baarlamaankana ay ku taageereen afar cutub oo ka tirsan dastuurkaasi ayaa la meelmariyey oo madaxweynaha qalinka uu ku duugay shan cutub ayaa la geyn doonaa toddobaadyadana soo aadan baarlamaanka sidoo kalena waxaa socota nidaam la doonayo in guddiga doorashooyinka lagu dhiso guddigaasi oo hal deegaan doorasho noqonaya taasi oo micneheedu ay tahay guddiga madaxweynaha doorashadiisa ka shaqaynaya ayaa maamulgoboleedyada doorashooyinkoodana ka shaqaynaya axmed madoobe iyo cabdicasiis lafta gareyn waylaqi waayeen arrintaasi iyagoo fadhiya villa soomaaliya waxaana ay ku khasbanaadeen markii ay deegaanadooda dib ugu laabteen in danahooda gaarka ay raacdaan axmed madoobe isagoo jooga magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayuu soo baxay warka ah inuu qorshaynayo in la furo dastuurka ugu dambeyn maalmo kohor ayay arrintani dhacday oo baarlamaanka jubbaland ay u codeeyeen in axmed maxamed islaam axmed madoobe inta uu doono is soo sharaxi karo cabdicasiis loftegareen waa uu aamusan yahay laakiin waxaa la leeyahay isaguna waxa uu ka shaqaynayaa sida axmed madoobe uu u shaqaystay in uu ku soo baxo in guddi doorashona uu samaysto baarlamaankiisna ay u oggolaadaan in mar kale uu si soo sharaxo labadan maamul goboleed waxay cagta saareen dhabbaha puntland waxayna diidi doonaan dastuurka iyo nidaamka loo wado inkastoo hal caqabad oo xilligan haysata siciid cabdulaahi dani iyaguna ay wajihi doonaan caqabadda ugu weyn ee ay wajihi doonaan waxa ay noqon doontaa arrinta ku saabsan dastuurka oo xildhibaanadoodu ay u ololeynayaan xildhibaanada koonfur galbeed iyo kuwa jubbaland waa kuwo safka hore uga jira marka la fiiriyo dastuurkan iyo dhammaystirkiisa kuwa buntland ayaa ololaha ugu weyn wada waxaana haddii taas ay dhacdo madaxda maamul goboleedyada ay hoosta ka soo xiran doonaan irdahooda maamul goboleedyada isla markaana wax ay doonaan ayay samaysan doonaan axmed maxamed islaam axmed madoobe ma aha nin meel u socda axmed madoobe oo horay dawladda soomaaliya aad ula shaqaynayay maadaama ra'iisul wasaarahiina isaga uu keystay taliyihii booliiskana isaga uu keystay hadda waa la kala shakiyey ayaa muuqata taliyaha booliiskana waxaa laga dhigi doonaa toddobaadyadana soo aadan asad cosmaan diyaano halka sidoo kale la filayo in isbedello kale ay dhacaan oo buntland xilal waaweyn ay hesho in kastoo siciid cabdulaahi dani arrimahaasi uu ku tilmaamay inaysan iyagu khusaynin oo cid kastoo reer buntlanda oo xil loo dhiibo aysan mateli karin buntland haddaba daawadayaal madaxweyne xasan sheekh maxamuud culays badan ayuu wajihi doonaa waxaana culayskan u sii wehlin doona madaxdii horay dalka u soo maamushay oo magaalada muqdisho ku soo wajahan waxaa la warinayaa in sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo ay kareesteen hotel lagu magacaabo shabeel oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee muqdisho hotelkan shabeel waa hotel ololihiisii ugu badnaa uu ku sameeyey madaxweynaha hadda talada jooga xasan sheekh maxamuud sida wararku ay sheegayaan hoteelkan sababta ay u kareysteen maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed waxay tahay in saldhig uu u noqdo ololahooda doorashada iyagoo shubay dhammaan lacagaha lagu soo dalacay ee ku saabsan in hotelkan ay kareystaan sidoo kale waxaa jirta xogo kale oo la helaya oo ah in xildhibaano badan ay hoos iska urursanayaan islamarkaana markii madaxdii hore ay dalka soo galaan ay doonayaan inay digarogtaan oo ay mucaarad ku noqdaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheeh maxamuud weli waxa uu ku taagan yahay raadhadii uu siyaasadda ku soo galay oo ah horta al-shabaab aan meel iska saarno kadibna aan doorasho ka wada hadalno muddo hal sano iyo bilo ayaa u horsan madaxweynaha dagaalkii al-shabaabna halkii horey looga bilaabay sannad iyo bar ka hor ayaa haddana dib looga bilaabayaa iyadoo dagaalkaasi ay fashiliyeen isla xubno ka tirsan dawladda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kale xoogaha la helayo waxa ay sheegayaan in marka xaajada la qiimeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud uusan qabin wax welwel ah oo ku saabsan mucaarad buuran oo isaga culays saari kara in xilligan ay soomaaliya ka jiri karaan haddaba marka la fiiriyo in maamul goboleedyada jubbaland iyo koonfur galbeed ay culays saaraan vilada soomaaliya ayaa ka dhigan in buntland ay fursad weyn heli doonto islamarkaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhayiilsadii uu dhayiilsaday puntland ay hadda uga sii daran tahay in koonfur galbeedna ay gooni u istaagto jubbalandna ay gooni u istaagto galmudug iyo hirshabeellena aysan go'aan ka qaadan karin madaxweynaha maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeedo ama beel ahaan beesha hawiye ay yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud muddo laba sano ah mauusan la kulmin wax mucaarada oo iska caabin leh marka laga tago puntland oo mucaaradnimadeeda bannaanka soo dhigatay sheegtayna nidaamka federaalka inay ka baxday ilaa dastuurkii hore dalka dib loo soo celinayo haddaba marka la fiiriyo dadka arrimaha siyaasadda gudaha aadka u dhuuxa waxay saadaalinayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii uusan isbeddel la imaanin in daadka uu qaadi doono mucaarad aad u xooggan oo aan laga warqabinna mar qura laga war heli doono taasi oo xaajada adkayn karta axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa dhowr jeer oo hore waxaa wada hadallo uu la yeeshay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaarahiisa waxyaabaha lagala hadlayna waxaa ka mid a sidao wararku ay sheegayaan in doorasho furan ay ka dhacdo puntland waa jubbaland laakiin axmed madoobe marnaba afkiisa lagama maqlin doorashoma qabanayay sidoo kale in kenya loo soo maray ayaa wararku ay sheegayaan و أحمد محمد إسلام أحمد مذوبين إن يشل لجاس عرو حتى دول ده سيلجأ لكن قرشها سينه و يو ينقله ما dhinaca koonfur galbeed jilib culus siyaasadeed ayaa sugaysa kursiga oo xitaa wararka qaar ee soo baxaya waxay leeyihiin sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu ka mid yahay dadka quudareynaya in xilka madaxweynenimo ee koonfur galbeed loo dhiibo dhowaan safar shaki dhaleeyey ayuu ku tegay magaalada nairobi waxaana uu weydiistay ganacsatada beeshiisa in dhaqaale ay ku taageeraan si uu u noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka koonfur galbeed shariif xasan oo lagu yaqaano furfurista siyaasadaha marka ay xaaladdu cakiran tahay ayaa isaguna xilkaasi u taagan farkeeti iyo xubno kale oo miisaankooda culus yahay oo digli io merifle ka soo jeeda ayaa iyaguna halkaasi u hanqal taagaya midba in markaasi meesha uu madaxweynaha cusub ee koonfur galbeed soomaaliya uu noqdo laakiin cabdicasiis laftagareen danihiisa gaarka ayuu wataa oo marnaba uma joojinayo dadkan isaga siyaasad ahaan dhowr jeer oo horeba durayay haddaba daawadyaal haddii mucaaradka ay muqdisho soo galaan labadan maamul goboleedna ay bannaanka ka istaagaan qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee labada kun lix iyo labaatanka oo keliya doorasho ay uga dhici karto dalka waxaa muuqanaysa inuu ku qasban yahay madaxweynaha soomaaliya in isbedel uu sameeyo xagga siyaasadda marka la fiiriyo islamarkaana haddii xubnahan uu qancin waayo madaxweynaha culays badan uu wajahi doono in kastoo madaxweynaha qof kasta oo u tago uu leeyahay dagaalka al-shabaab igala qayb qaado marka dagaalka al-shabaab aan ka soo dhammaano aniga ayaa wax alaalay wixii aan kuu ballanqaaday faraha kaa saaraya laakiin inta badan siyaasiyiinta ma ogola meel xabadd laga ridayo oo gaajo ay taalo inay tagaan sidaa daraaddeedna waxa ay doonayaan in dagaalka al-shabaab geba laga dhaho oo la fiiriyo dhinaca siyaasadda doorashooyinka iyo waxyaabahaasna laga wada hadlo madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud markii uu talada yimaaday waxa uu sameeyey kaarte la yaable taasi oo ku saabsan in ergooyin uu ka dhigay inta badan xubnihii isaga miisaanka culus saari lahaa sida cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xubno kale oo ergey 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 loo magacaabay kuwaasi oo la leeyahay shaqooyinkii wasaarado ay qaban lahaayeen ayaa qaarkood loo dhiibay si loogu mashquuliyo biilkoodana ay ugu qaataan dowladdana ay isga e jeediso haddaba lama ogaan karo sida axmed madoobe iyo laft gareen ay uga soo bidhaami doonaan dhinaca buntlan ama go'aan la mida kan buntland ay u qaadan karaan ama go'aan midaysan oo ay kaga soo hor jeedaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay u qaadan karaan iyagoo isgarabsanaya maxaa yeela buntland waxay u muuqataa mar kale inaysan jubbaland aamini karin halka koonfur galbeed iyo buntland inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed ay macquul noqon karto siciiddani culayskiisa ayaa saaran isaguna haddii aranjan xubnaha ugu waaweyn loo doorto xilaalka ugu muhiimsan sida taliyaha booliiska oo asad cismaan diyaano loo saadaalinayo galan oo xil culus loo dhiibi doono iyo weliba shide iyo xubno kale waxaa muuqanaysa in ay ka bilaabi karaan deegaanada buntlan in ay qalqal geliyaan dhammaan buntlan iyo nidaamka ay u shaqaynayso buuq xoogganna lagu furo madaxweynaha buntland siciid cabdulaahi dani wixii kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaga mahad celinayaa in halkan aada nala soo gaartay la sii wadaag muuqaalkan asxaabtada kale ee groubyada whatsappka iyo facebookaba ku jira mahadsanadeen